السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد غالي قال سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبت سودواد آد بانيني سلامايا آد بانيني سلامايا ولا شيء نفقرا إيه جكاد وحول بحيس مركو حين لي سودواد برنامج كاللايك تشارك كومنتيغا إنو سارة ما أنت جكاد محاك بسيل ورما أنت جكاد محا سارة ما أنت جكاد حسن شيخ محمود با سارة دلكا سارة إنك استون مالمها كقابيي ياه لكن ما أنت واسوقلاي واسوقلاي يعني أنو مارك تكع سنبان كجران مرك جكاد ما أنت وابسيش هاي عمتدي سود وهذا مرك وأني السلام يا أنت صوحي سنتي برنامج كنا اللايك تيشير كسار وحن مغلي جري مرهاد قرطو مرهاد بيرتان ليه أياد قرطا الله وارن بحال كان نفسي غلا دواغي هوري دي دين باودي جري باليري هذا لكن محاولة دبايل دبايل دبايش هذا يسوق عدو هل مر بنتي ساكو بودي فتجس كلك عقب حيسا مرك نينك حسن شيخ محمود ها mirihi uu dhurtay iyo wixii uu shaqaystay iyo wixii uu guranayay bu maanta horta miraheedu cunaya qofkuna hadii uu yan maaragtay marka horeeto aanu fakerin waxyaabaha ku imaan kara iyo waxyaabaha ku soo noqon karana aanu ka fakerin dhibkeeday leedahay weliba markaad mas-uul tahay weliba markaad xildoon tahay weliba markaad ummad ربطو إنا صهر استعطو أما آد ما مشو إسكابة دا إياغا إيه أما مدحوينة هاني أنه عن هذا إسكا هذا الله إعيدنا آني بيل نسينين إدنا وجي كربين با حدنا داد كان داوانا إياه إيا داد كاس آن صهر فريسانا إنو إنتا بادن واح بادن كحيرنا واح بادن وحيشونا واح بادن إلالنا سي آنان ماركتي بري آنان وبنجري ماركا بحادو مالاين ساقف مدحوينو ماركا waagi uu ololeynayay waxaad u malaynaysaa niman weligiis mas-uul inuu soo noqday ama meel mas-uuliyad soo qabto iska dhaafay weliga xataa meel ummad maskaxlihii ay fadhido aan fadhiisan ayuu horta u dhaqmaayay isagoo aad u malaynayso danta uu rabo keliya ka hadlaayay ummadda sida u jahawareerin rabo keliya ka hadlaayay calaamadahaasna waa calaamadaha munaafaqa qofka munaafaqa ah إلهي بقى إنو شيغي نبغينا إنو شيغي سيدي ودق من درين بدين تانو إنو برتاي غفك هداد أركتو وح آنو أحاين إسكاديغا أما وح آنو سمينين دهوا سمينا يا وحوي مفيعنا دهوينا هورتو وحان ليه هاي حد واد نو شيغي قلداد بضم باد قشي وح هالغوغو هايستو أما أنكا شيغي نورتو حاران حلال عليك وح آدن ديهين لغوغو ما شيغي وح آدن أحاين لغوغو ما شيغي لغوغونا مصبيدان هاي سيدي أدو سمين جرتي لكن waxa maanta lagugu garaacaya ee darbaaxada kugu noqotay xasan sheekhow ee maanta adoo mas-uula oo horena mas-uul soo noqoto madaxweyne dhan oo ummad soomaaliyeed soo noqotay maantana madaxweyne soomaaliyeed ah karaamadii kaa qaaday annagiina karaamadii naga qaaday because magacyagi baad wadataa magac soomaaliyeed baad wadataa annagii baadna matashaa karaamada kaa qaaday waxa weeye waa wax aadan ka fiirsan waa wax adduunka hallaasigiisa keliya aad raacday adduunkan waa maalmo madaxnimadan waa maalmo waqtigan waa maalmo wuu socdaa adigoon weli dhergin weli taajirin weli xoolo kastoo haysto meesha aad aaminin inaad dhahdo allayle markaan waa dhergay bay nafta kaa baxaysa maalinta kalena kafan baa kaa raacaysa maanta meesha afadhido horta adaa isdhigtay madaxweynuhu shalay waxa maanta lagu garaacay wallaahi hal eray oo beena inaan laga sheedin waa wuxuu dhahay shalay askartu caynayay waalidka iyo dowladdu isku diraayay ummaddii uu fidno kala dhex dhigaayay dhallinyaro wadaniyiina oo dalkoodii raba inay baadiso buur dalka nacsiinayay waxaasoo dhan dad xataa muu ka fakerin war adiga beri haddaa siyaasadda qabato waxaad la shaqaysataa rabtaa qof wax kula wadaad rabtaa ummad aad wax u sheegtaad rabtaa beri xataa wuxu dhigo muu dhihin meel walba gacantiisu isaga soo xirxiran maanta tiiba haysataa
waad ogtiin markuu madaxweynihii hore xilka joogay ee dawladdu inoo dhisnayd ee dalka kala dameyn lahaa ee ciidan sharaf leh aynu lahayn ee cadowga dibadda iyo kan dalkuba naga cabsanayeen ee sirteenna aan la helayn ilaa inaan sirteenna la helayn waxaa caddaynaysa ciidankeenna meesha lagu qoray lama arkin intay tiradood tahay lama ogaanin xataa anigu dalkan aan joogo oo adduunka aaminsan wax ka qarsoomi karaa inay jirin baa heli waaya sirta soomaaliya markii dameeto oo hadda xilalka laysku wareejiyana rag badan oo iyay ka mid ah xilka uga qaaday because wayba yaaban yihiinba ma soomaaliya oo burbursanayd baa nin shan sano joogay waxaasoo sira qarin karaa waxaasoo howlo qaban karaa ba way qaadan waayeen madaxweynuhu xataa isagoo dalka jooga oo ninkii dalka u dhashay ah oo waddankii ku nool oo meeshiisa ay tahay xataa intaas gaaladaasu ay dareentay wuu dareemi waayey inta gaaladu dareentay xataa wuu dareemi waayey madaxweyneheen waxba wuu xeerin waayey maantay marka gondihiisa imaatay maantay bay gondihiisa imaatay madaxweynuhu inuu wax raalli geliyo oo maaragtay qaladka dadka uu ka galay uu raalli geliyo qalad maaha laakiin waxaa qalad ah oo foolxumo ah oo karaamad darraa oo bahdilaada oo uu dhulka iskula dhaca waxay tahay inuu sidii naag qudba sira ah naagaha qudba sirada loo guursado waxway kalsooni ma qabaan ninka guursanayana qiimo uma haya naagtiisu qiimo u hayaa taasu qiimeynaya uu qabo laakiin iyada ma qiimeynayo wuxuu ogyahay inay dulliyo tahay berrin badday kirifkirif keentana uu iska eryayo daas way qudba sira ugu guursado sidii naag qudba sira ah nin uu shalay meel bubliga uu wax ka dhahay buu khudba sir ahaan raaligelin ugu bixinaya marka xasan sheekh waxaan weydiinaya xasan sheekhow shalay markaaad ninkaa wax ka sheegaysa gaalka ee waddankiisa jooga ee litariyaanka ah markaad wax ka sheegayso lahayd muxuu noo qabtaa hadda cajladaha waa dadku waa kusoo celinaya lakiin anigu ma rabo inaan kusoo cesho inaan daarano ma rabo kuwaas hore laakiin markaad lahayd meel bubliga baad soo istaagtay adoo ka wadata ama ula jeeda in aad dadka kusoo jiidato inaad been ku gudbiso inaad dad kale oo aan fekerin laakiin wax qofka afkiisa kasoo baxa keliya ku socda oo maskax dad iyo hadal dad keliya rumaysta aad wax ugu sheegto oo ay kugu raacaan adoo ulajeedadaada keliya inta ay ahayd baad public lasoo fadhiisatay maanta inaad intaa public soo fadhiisato xataa haba raaligelin dad kale isaga dhahda war anigu shala waan qaldamay xil baana raadinayay maantana dee raalli baan bixinayaa maadaama ay askartaydii iyo dalkaygii aan maanta anigu madax u ahay dee maqaldamayna waa allah marka ebel warqiyo raalli ahow aad dhahdo maxaa kuu diiday markaad intaad cod duubto aad weliba gudbi leeda hal qariy isaga ninkan xataa ku dhahay codka iisoo duub ee adeer adoo maaragtay qarankii kaa muuqdo iisoo dub ku dhahaya aad garan weyso xataa macnaha uu ula jeedo iyo ula jeedada ka damaysa because ninkanu markuu kuleeyahay adeer haddaad raaligelin soo bixinayso waa inaad xaruntii aad dalka uga talinaysa aad joogto waa inaad calankii astaanta ku ahaa ee aad matalaysa eead ummadaada ku matalaysa aad adoo gadaashaada uu yaal aad soo bixiso raaligelin markuu ku dhaho qofkaas wuxuu raadinayaa in uu ku tuso waxa aad tahay dadkaaga na uu tuso inaad tihiin ninka ini matala inuu waxba ahayn dalkiinana aad ka jeceshihiin beenta iyo halalaasiga dadka shisheeyahana aad ka baqdaan horta ulajeeda noocaasuu gudbinaya waana midda keentay inuu isagoo af soomaali ku hadlin ku dhaho horta af soomaali kusoo hadal oo af soomaali ugu soo raaligeli waa la ii turjumayaay don wori wixii ii turjuma anaa haysta turjumaane adigu af soomaali kusoo hadal oo weliba ninkaad u gudbinayso isagoo af soomaali aqoon uu ku dhaho af soomaali kusoo hadal kow calankaaga iyo astaantii adoo kaa muuqato soo hadal labo qudba sirana igu soo raalligeli aad baan uga xumahay ummad soomaaliyeedna aad matalayso dadna ay weli kuu arkaan inay qabiil kugu difaacaan laakiin iska daa qabiil aad sharaf u keentee qarankii baad ku ciyaartay xasan sheekhow waxaad awoodi weyday wiilasha shalay aad caynaysay baad maanta baryaysaa ninkii shalay aad babli ku cayday baad maanta qudbasiro ku raaligelinaysaa maxaa babli kuu diiday maxaa halkaa intaa soo istaagto xataa madaxweynihii hore ha raaligelinin xataa annaga hana qadarinin because annagu waxba kulamaba nihinba annagu waxbaba kulama nihin xasan sheekhow qadarinna nooma haysid oo annaga qadarin hadda kaama sugayno noomana haysid ma garatay sababta waxaa ka muuqataa hadalkaaga ka muuqataa
sida aad maaragtay anaga noo yeesay dadka kalena u raali gelinaysay ka muuqataan marka taa dib uma ma aragno laakiin hadda kullay public wax raali gelinays ninka public baa wax ku tiri ma public ku tamaan saa u baahdilanahay adiguna u baahdilanta anaguna u baahdilana uma baahdilaneen maanta meel kasta nolo ka sheekaysanaya qof kasta maanta karaamadaydi dhulka dhigay oo u arka dad inta inaan nahay marka maxay ahayd wixii kugu kalifay xasan sheekhu raali gelinta noocaana inaad bixiso bal ila dhigaysta madaxweynaha eritrea ee walaalka ah ee saas afworkin aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu soomaaliya u qabtay inaan shaqsiyan ugu tagaan rabaa u mahad celin adigana idin imaado waa maqlaysiin okay ciidanka muxuu ku dhahay haddana ciidankii shalay u dhahayay muxuu ku dhahay xasan sheekh balle daawado bal ila daawada iyagana muxuu dhahay dalka iyo adadkaysiga ugu jiray dalkan sidii ay u daafici lahaayeen xirfadihii iyo xeeladihii ay dalka ku daafici lahaayeen oo amnigiisa ay ku sugi lahaayeen cadowgana ay ku baabi'i lahaayeenna muxuu u maqnaa muddo dheer wiilasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan ee jooga dalka eritrea ayaan fariintan u duubayaa waxaan leeyahay wiilashaydii geesiyaashiyey waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo aad muujiseen iyo aad adkaysiga aad muujiseen okay waa aragtiin shalana wuxuu dhahay waad maqlayseen shalana wuxuu dhahay waad maqlayseen haddaba dadku waxay la yaaban yihiin hadda oo ay la yaaban yihiin cadladan waa isi wiilka soo gudbiyey iyo cadladan sida ay kusoo baxday wax waxa weeye horta maaragtay aad la yaaban tihiin laakiin tan qarsay noqonaysaa kuwo kale oo jira hadda aragtaan iyo dowladda aynu sugayno iyo siday u dhaqmayso xasan sheekh iyo dowladdiisi waa kuwan marna qudbo sira ahaan warqad raaligelin ku bixinaya marna waa kuwan iyaga oo fadhiya ya oo dowladdii meeshay ka fakari lahayd ka fariisan lahayd ka diskaas garayn lahayd war dalka xageynu geynaa war dadka xageynu u wadnaa war maxaynu samaynaa war intee baynu meel marinaa war caqabadaa ina horyaal see uga gudubnaa meeshay ka hadli lahaayeen maxay ka diskaas garaynayeen ma taqaanin sidee baynu dad u dilaa kow sidee baynu qabiilo u cayrinaa labo sidee baynu qof kasta oo maaragtayay wax soo qabtay aynu uga arsanaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waa ceeb iyo karaamo xumo xasan sheekhow marka qofka bini aadanka ah markii ilaahay uu maaragtay adduunka ku ceebeeyo waa arrin xun waa arrin xun ilaah adduun iyo aakhiraba hanagu ceebeyn baa lagu ducaystaa aakhirana ceebteedu way kulushahay adduunkana ceebtiisu way kulushahay because hadda weli waxa weeye adduunkii baa intaas adiga afkaagii lagugu soo ceebeynaya adiga afkaaga aad isku dhaawacaysaa dadanna mas-uul baad u tahay anigu marka waxaan leeyahay dalka dadka aaminsan inuu horta maaragtay xasan sheekh meel geynayo xasan sheekh anigu intii hore oo dhan markii hore horta weligay maba taageerinba mar kastana waan dhahaa haddana ma taageersaniyo dee waaba aragtaanba kuwii taageersanaaba kasii cararaya laakiin xasan sheekh runta markii la sheego iyo xukuumaddiisa oo dhan hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu xukuumad yahayba dalka meelna uma wadaan meel ay u wadaan ma jirto iyaguna meel xun bay ku dhammaan doonaan iga qora kelmadaa wax badan baan ogahay wallaahi meel xun bay ku dhammaan doonaan hadda ugaarsiga iyo dilka iyo cabsida iyo argagax ay ku nool yihiin waxaa ka daran midda u damaysa iyo waxyaabaha kale oo kusoo socda iyaguna isku samaynayaan xataa meel kale loogama imaanayo iyagaa isku samaynaya maxay saa isugu samaynaya mataqaanaa waxa weeye labadii waxaa la yidhi xaq darro ku heshiisa xaqay ku dirirtaa munaafiqnimay ku heshiiyeen dulmi bay ku heshiiyeen dalka iyo dadka inay cunaan bay ku heshiiyeen ummad nool inay galaaftaan bay ku heshiiyeen ilaahayna iyagu markay iyagu ummad ku maqan yihiin iyagana waa lagu maqan yahay bikoos kii uunkan maamulayay kii ummaddan madaxda uga dhigay kii dadkan ay u tashanayaan joogay maamulayay baa maqlaaya diidiinkii muxuu yidhi
مركي اللي يروى الغوطة شذا هي اللي باتها شمبري باكوت شذا بروى الوعناية ماشي اللي غوطة شذا سؤال من جوم إلى هين قلف كأركتو صار هذا سوماليا والوطة شذا حسن شيخ إيه أنت كويرم إيه أنت صادر ستي إيه أنت إيش قي يعني شيء هايمة ذلك هو غوطة شذا لكن وحان لنا هاي ماشي إن لو كنت شنا هاي دان أمد سوماليا لنا هاي هدان نددك ماركتي الوطة شنا هاي لنا هاي إلى هاي باجوا سجانا ك كأود بدن سجان سجينا لك حس الشيخ تلك هرق موضه منع هنن تلقاته منع هنن دياره منع هنن مسكح ديسك مصعدة حسن الشيخ مسكح ديسك مصعدة حسن مسكح ديسك مصعدة قعنتي سنة ألكوا عذابي قعنتي سنة ألكوا عنقابي مركو حنلاه هاي ومدة الصومالية هذا الكلام بسكو بيا هذا دل ربتنا دلكوا بتبادوا ربا وركيو كوبان هاداد قبيل ربطانا دي قبيلكو سيدا ربطانا انا سدشان وحبادا اقادتان بو ربا مارك اللبادا ادنك اني تالا هاداد دل ربطان دلكو بدبادو ربا هاداد دولمي ربطانا سيدا دورتا او اسدلة انتا ساين ليه ننكي دل ربو دلكو استان هاداد هادلي كرتو هادل هاداد دفاعي كرتو الدفاع هاداد حقوري كرتو حقور هاداد دودي كرتو دود ننكي عن دل ربينونا ده ميلها قبل كسبوت كري أنت سان ليه وولاش إن الفقر يجي كذا نوحول بهايز أنت أمر دافعي ما أنا عيناي لكن وح الله وح الصبح في كيس كسبه بانو محكمة ديننا أنت أيين كبد عدل ذا كلا أنا مركي مادن أنا وحايا وأرك عدل ذا دلني يرقى قبتا أي صدرتي وبركيسن ويلك برنامج ده وضن وحن ليه ما شاء الله تبارك الله تاريخ ده قريد أنت qof kasto dalkiisa difaaca oo cadawga ka cishada oo godadka iyo masaska iyo bahalada ku jira ka celiya maalin unbu maarkta taariikhda qor doonta wiilkaasna waan u hambalyeynaya wariyaha ah ee soo bandhigay fiidiyowyada kale to lahayna markay soo baxaan baynu falanqayn doonaa insha Allah ta'ala way soo baxayaan waynu soo socdaana waana in salaamaya walaashina difaqan ee jikadeen wax walba hays barnaamijka kobantiga ku soo qor fikradahaada waxay doonta baa aate لنا عدون طبق هوا أما الشيء والشقي أما ذلك هذا جعله وضي كوتا لا تسوى أديك مرك فكرة ذلك يقول سوى ذا برنامج كنا ليت شير كسي سين شير كري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.